dadka balaayada isaga dhigo maxamed cajiib dad yar oo heelkiisa ah ayaa waxay dhahayeen maxaa kartaa jawaabta mutuwaatan horta maxamed cajiib nin mudulood ka baxsan ama hiraab iyo hawi ka baxsan ma waa nin ani aan adeerkiya dadka maxamed cajiib tirada yar ee ayaga dhahaya cabduqaadir oo maxamed cajiib maxaa kartaa maxamed cajiib adigii idinma yaqaan anuu yaqaanaa anigana saa qaanaa maxamed cajiib ilaahay baa idinku dhaarshay shalay qaadka itoobiya markii uu dalalka ka ahaa lacagta ka soo xarooto fiidooga hore kuma sheegi kanaan ku sheegaa sababtoo dhuqdhuq haddaa arko anigana dhuqdhuqaa bilaabaa mugta jaadkii shalay itoobiya ee xasan farmaajiya caliyare ee wateen maxamed cajiib qaybta la siiya maxay qaabirsaneed mataqaanaa maxamed cajiib lacagta lasoo siiyo ugaaska abgaal imaamka abgaal duqooda dhaqanka abgaal uu ku aamusan jiray $50,000 asaa dalaal ahaa orod ugee waraya dhaqanka abgaal la dhihi jiray naagaha markuu u tagana wuxuu dhihi jiray aniga jaadka itoobiya ixir kuuma xirneena jaadka itoobiya farmaajo uu xirnaa toos ugu xirnaa dalaalaa ka ahayn lacagtaad ka heshidna dhaqanka abgaalaad ku aamusan jirto ku ceebeysa maxamed cajiib maarata caliyaro dhaqanka habargidir aamusinaya maarata adi maarata ma aragtay caliyaro dhaqanka habargidir inta u tago dhahay aamusa ceeb waxaa kugu filan annagana noogu filan in dhaqankeena lacag jaad ka imaado lagu aamusiyo maxamed cajiib uu ku aamusiyo oo naagahan maanta ku shukaansanayo anaa fahad ah fahad yaasiina meesha ka ah milkiilaa meesha ka ah milkiilaa dowladda ka ah horyaa cadnaan iska soo dhici cadnaan nin jabuutiyaana anigu jabuuti intaa tago jaadka oo jabuuti ma qabsan karaa eraboolka jabuuti ma qabsan karo makaalla arintan aniga ku dheeraanaya sababta cadnaan kuu dul joogo waa la ogyahay laysikaa haysatid haddaa haysatid ba waaye milkiilaa ah naagaha laguma shukaansado horyaa haddaa madaxweynaha saaxiib la tahay ama xataa lacala milkiila qaabkiisa mabadhida malkiilata xataa gabdhaha iyo caruurta milkiila ah anaa meeshan buluq ah ana leelee dhegaystaa xasana saaxiibada dadka adiga kuu hiilinaayo meelaad ku ogtaana male meelaad ku mateli karta absuguna male meelaad xildhibaan waxaysla ku noqon kartidna male ord niyahu dadkaan ku difaacayna meel kuma geynayaan waxaan rabaa marka guntii iyo gunaanadka maxamed cajiib intaas.